boqor cismaan oo maxamuud buur madow oo ka mid a madax dhaqameedka haweenee somalilan iyo boqor madaxweynaha somalilan iyo madaxweynaha soomaaliya waxay ku kulmeen magaalada addisababa. Bal kulankaad ugu soo aragtaa. Horta waxa weeyaan xukuumadda iyo madaxweynuhu iyaga ayaa dee somalilan masiirka iyo kalada loo doortay dastuur ahaan iyo dhaqan ahaanba iyagaa loo doortay. Xukuumadduna iyada mandate u haysata inay wixii wada hadallaa geli karto. Anigu marka horeba waxa weeyaan dadka aaminsan in xaaladaha somalilan lagu dhirindhirin karo wada hadal madaxweyne siilaayo markii uu hore u furay wada hadalladana waan hambalyeeyey. Maantana waxaan odhan karaa madaxweynuhu waxa weeyaan dhiirranaan ayuu sameeyey. Weliba adiga oo la socda beryaha kan xukuumadda iyo anigu isku afkaar wax badan kamaanu ahayn, laakiin waxa weeyaan in allaahi xubul xaq marka xukuumaddu ay shay saxa ay ku dhawaaqdo ama ay qabato in la dhiirigeliyo u baahantay. Waan arkay dad badan oo duraya, anigu waan soo dhoweynayaa. Waan arkay rag mucaaradaho iyagu dee mar walba farmaajo la kulma oo haddana madaxweynaha kulankiisa kan duraya, anigu waan soo dhoweynayaa. Xaqmuuna u leeyahay somalilan dan baa ugu jira. Laakiin boqor, raggaad sheegaysa aada leedahay wax xisbiyo mucaarado farmaajo la kulma waayo, dee waxa weyaan waad ogtahay ciddii la kulantay waad ogtahaytaasi inaad maanta weydiiso waa kharad weya. Dee waad ogtahay Faysal Cali Waraabe inuu markuu dambaysay farmaajo kula kulmay Brussels waad la socotay. Marka waxa weeyaan dee anigu maan dhaliinin markii uu la kulmay waxa weeyaan soomaaliyana dana badan baa ina kaga xiran, wax badan baa iskaga keen jiraan inay la kulmaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba. Dee waan qabaa anigu, laakiin dee cidda mandateka haysata waa xukuumadda. Cid ku dhaleecayn karta iyo cid ku eedayn kartaana ma jirto. Somalilanna waxay u baahantay albaab kasta uu danteedu ku jirto in la garaaco. Laakiin boqor, ilaa hadda war faahfaahsan madaxtooyadu kamay soo saarin oo la xidhiidho kulankaasi, maxaad taageeraysaan markaa? Waxa weeyaan marka u horeysa dee waxa weeyaan gebigooduba 40 daqiiqo ay wada fadhiyeen. Waxa weeyaan albaabka u horeysa wada hadalku inuu furmo ayaa muhiima. Wasiirka arrimaha dibadduna si kooban oo waafi ayuu uga hadlay. Waxa weeyaan marka natiijada la gaaro ayay tahay dee in ama wax soo baxaan in laga wada hadlo. Laakiin marka horeysa waxa weeyaan ma wada hadalaa, ma la kulmaa, ma laysa salaamaa, ma la wadabeystaa, waa muhiim. Marka anigu waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday, waana hambalyeynayaa. Waxuna waxa weeyaan intaanu arrintuba aanay dhalan oo ay dhicis tahay in haddii markiiba la dhaliilo ama laga hor yimaado ama kacdoonna lagu kiciyo xukuumadda waa khalad weeyaan. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne tallaabaad kor u qaaday saxa, horaad u qaaday, ku dhiiro shaqee baan leeyahay qaranka iyo dalkaba u shaqee baan leeyahay, kalsoonida shacabkana waad haysata. Laakiin boqor, xisbiyada mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu waa inuu shacabka usoo bandhigaa wixii ay farmaajo ka wada hadleen, taasi maanay saxsanayn. Xaajadu markay u baahato in lasoo bandhigo marna waxay u baahan tahay rasuulku wuxuu yidhi istaciinuu umuurakum bilkitmaan, shareecada ayaa qabta in arrimaha la qarsado wixii la dhowrayo oo lagu kaalmaysto. Waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeyaan soomaalida waxay tahda caaqil dirhan u dardaarayn madaxweynaha dastuuriyan iyo caqliyan waxa weeyaan waynu ku kalsoonahay madaxweynaha somalilanna ninkii wuu soo dagaalamay wuu halgamay, maantan inay wax yar ku joogta maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu soo bandhigaya, xukuumadduna soo bandhigaysa sida dhaqanku yahay markay meel gaadho. Maantana waxa weeyaan waxaanu anagu leenahay albaabkii uu furay wuu ku mahadsan yahay, waana taageerayna waana soo dhoweynayna. Boqor, marar badanaa hadashay madaxweynaha Soomaaliland waa durta, waxaad ku eedaysay in muxuu hayday in aan deegaankiina waxqabad muuqdaan aan laga qaban. Mar waxaad ka hadashay maxayd arrimihii ku saabsanaa in hogaaminta xisbiga kulmiye, maantana waxaad taageeraysaa madaxweynihii talow. Maa la odhanayay hadallada boqorka ayaa marba gebi dhaclaynaya? Horta waxa weeyaan aragtida saxa ay wada gabadhacdhacaynmahaade ana madaxweynaha mana wada hadallo mana wada xiidho. Laakiin arrinta masiiriga ee somalilan waxu taraysa ee waxu qabanaysa waxaan arkaya hadeerto farmaajo maanta wuxuu bixiyey garowshiiyo aan weligeed xukuumad iyo madaxweyne madaxamed siyaad marre ka dambeeyey oo arrimaha somalilan ka garaabay aanay dhicin. Dad badan oo siyaasiyiin ma ogola xataa somalilan in loo garaabo in wax loo qabto. Waxa weeyaan anigu madaxweynuhu wixii waxqabadla-aanu ka gaabiyana waa ku dhaliilayaa, wixii saxa uu qabtana waa ku taageerayaa.
marka ma aha aqliyadu madaxweynaha haddaad kale siyaasatihiin ama xukuumadda aad kale siyaasatihiin ama marka adigaad albaabkiisu aanay kuu furayn oo aydana wada hadlin mar walba inaad ku taaginaato oo waxuu ka sheegto ama xumaa ka sheegto laakiin amaa wanaagsan uu keeno caqliga iyo mandaqa saxay wax weeye wixii wanaagsan iyo loo baahan yahay in lagu dhiirado madaxweynuu dhiiranaan buu sameeyey kaganin buu sameeyey ku dhiirada waana ku barbartaagana wixii taa farmaajo madaxweyne farmaajona waa ku hambalyeen inaad go-aankaa gaaday waan arkayay dad si ciil qaba uga hadlaya somalilan iyo shacbigeeda iyo sn dowladdii somalilan soomaaliya way isdileen waana fideen mana ciil qabaan laakiin maanta waxaa loo baahan yahay arrinkan lagu jiro in laga baxo qiraab la-aanta iyo afar soddon sannadood meel cidlaa in la fadhiyo aanay ahayna in somalilan jiho waxqabad iyo horumar loo jiheeyo siyaasad furfuran la furo somalilan dad badani way qaylayaan waad arkaysa shalay madaxweyne siinaaya markuu imaaraadka wax la gelayay waa la qaylinaya maantana waxqabadkii iyo khayraadkii markii la arkay way wada hambalyeynayaan annaga waxaan leenahay madaxweyne muuse biixi uma baahna maanta in lagu mucaarado wadahadala in laysku barbartaago u baahan yahay madaxweynaha soomaaliyana waanu ku hambalyeynaynaa waxa weeyaan gaganimuu sameeyey dhiiranaan aan madaxda koonfureed looga baran buu sameeyey waxaan la leenahay tacabkaa ma u tumaynaa waana soo dhaweynaa marka ilaa iminka qaabkeemad u aragtaa aduu siyaasadda uu madaxweynaha somaliland dalka ku hogaaminaysa u aragtaa aduu madaxweynaha somalilan wax badan oo haddii alabadaya ila meeraystaana dee dadku way ku arkaan oo aanu dalka meelna u wadin laakiin maanta waxaan gabaabay ila meeraysad inuu ka baxay oo hore u dhaqaaqay maantuu dee ka baxanaya inaan oran nala meeraysa baan leeyahay anugu maalintuu ka baxo ila meeraysadana aan taageero maalin wax badan oo aanu docno u saarayna uu la warwareegayna waynu aragnaayo haddii aan laba leeyahay adaygun uu kaga talinayo marka anigu waxaan leeyahay wixii uu xukuumaddu ka gaabisa in aan ku dhalino arrimaha uu wax ka qabanayana dee inagu ma labganiyo inaan oran nala meerayso waxaa taagan boqor arrimihii doorashooyinka somalilan oo u xandhiban gudda doorashooyinka oo xisbiyada mucaaradku dureen bal arrintaa doorashooyinka ee weli aan dhanna u dhicin maxaad ku talin lahayd waraan u arrinkaa horaan uga hadlay raggan joogaa waa rag sharci ku fadhiya waana rag la doortay waana rag qaanuun ku fadhiya golaha guurtida kordhintay kordhiyana waa sharci waxa weeyaan baarlamankuna sharci buu ku fadhiyaa anigu waxaan leeyahay saddexda xisbi ayaan dadka meella u wadayn saddexda xisbi aan isku badaro ayaan dadka meella u wadayn iyagaa laga rabaa shacbiga iyo ummaddu wixii ku adkaadana inay kala tashadaan oy haddaan nala furdaan nala furdaan iyo shacbiga iyo ahdaan in boqor waxaa weli loo xandhiban yahay bay ku leeyihiin guddidii doorashooyinka somalilan oo xisbiyada mucaaradku waxay si gaara uga cabanayaan cabdirashiid riyaraac oo guddidu u dooratay guddoomiye labadii xisbi mucaarad ee u cidiya wadani labadeedu xumeed gudda doorashooyinka way iska casileen maanta maanay munaasib ahayn cabdirashiid riyaraac iscasilo adeer cabdirashiid riyaraac waxa weye dee sharci buu ku fadhiyaa sharci markaynu ku wada hadlayno iyo nidaamkiisa horena waan uga hadlay haddaanay sharciga ku kalsoonayn xisbiyadu oo qaanuunkiisa somalilan iyo dastuurkiisa aanay ku kalsoonayn gabeela ha loo wada hadlo markaa iyagoo haddii aan laba leeyahay nidaamkii ah layskala yimaado beela ha loo wada hadlo waxba kama qabno markaa in beela loo wada hadlo doorashadii somalilan inay ka dhacdo waxay u xaliban tahay gudda doorashooyinka haddaan mar kale boqor kuugu celiyo arrintaasi maxaad maanta ku talin lahayd laba sannadood ayaa xisbiga wadani diidanaayeen komishinkaa hore ay maanta ogolaadeen laba sanno haddii cabdirashiid la diidanaado cabdirashiide laba sannadood oo dambe sii joogo ee laba sanno kabacdi xalka ha la gaadho lakaadeen arrinka hadda diyaar uma yihiin inaan ka hadlo doorashada iyo komishinka somalilan haddii la doonayo waxa weeyaan wada hadalka laba saddexda xisbi qaran iyagu ha isu tageen ha wada fadhiisteen arrimahooda hadda weeyeen doorashada shacbigu imaa inuu footeeyo iyo inuu doorashada galo waa u diyaar nimankana waxa weeyaan doorashay ku yimaadeen si sharciya u yimaadeen fadhiyaada iyo boqor si ay doorashooyin kuu dhacaan adigu marna cabdirashiid riyaraac ma kula talisay inuu iska casilo xubintan gudda doorashooyinka maya kulama talinay inuu jooga baan kula taliyey waayo waxa lagu diidan yahaan garan waayo